magaalada Hargeysa maalintii shalay ahayd waxa uu kulan ku dhaxmay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo mujaahidka caanka ayaa Axmed Mira Maxamed. Kulankan oo ahaa mid hor dhaca ayaa waxa lagaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo in Axmed Mira Maxamed uu taageero u muujiyo musharax Cabdiraxmaan Cirro. Goob joogayaal ayaa noo xaqiijiyay in kulankan diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo go'aanka ay qaadan lahaayeen deegaanahan haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka laaban waayo qorshaha furista ururada. Maraanu isku daynay inaanu la xidhiidhno mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb galay, way ka gaabsadeen inay faahfaahino dheeraada naga siiyaan ajendaha kulankaasi oo la filayo maalimo dambana in mar kale uu qabsoomo. Xukuumadda Tiridis ururadu way iska furay yihiin. Haddii doorashada la qaban waayo, madaxweyneyaashuna way iska furaan doonaan. Sharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo 9 maalin ka hor dalka dib ugu soo laabtay ayaa ku hanjabay in haddii madaxweyne Biixi uu furo ururada siyaasadda, dalkuna uu yeelan doono madaxweyneyaal. Madax badan oo arrintaasi ka falceliyey waxaa ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo markiiba ku goodiyey in ururada furan yihiin. Xukuumad ahaan annagoo fulayna oo raacayna jidka xeer sheegay bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadu waa la furayaa nuur uu ku biicabdi. Waxaana Soomaaliland si weyn loo dhegtaagayaa iftiiminta sharci ee maxkamadda dastuuriga ay ka qaadan doonto arrinta furista ururada. Xisbiyada wax mucaarado oo dhinaca doorkan ah ayaa u muuqda inay ka biyadiidan yihiin, halka xukuumadduna ka go'an tahay sidii xeerkaasi u dhaqangeli lahaa ee sannadkan cusub ee 2022. Axmed Saki Ibraahin, CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.